koorsadan waa hands on ayay u badan tahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waxa aan sameynayo aniga inaan ila sameyso si aniga adigu aan isla socono. Marka waxaa u baahan tahay waa Microsoft Azure account ayaa u baahan tahay. Haddii aad haysato Outlook email ah ama Hotmail email ah oo magacaaga sida hadda example oo kale waa hurbad@outlook.com haddaad haysato, ama magacaaga ka soo qaado kale @hotmail ama @live oo kale access waa u leedahay. Oo waxaa sameyn kartaa inaad sign in dhahdo, hadda sign out ayaan leeyahay. Dan kadib meeshaas ayaa waxaa lagu weydiinayaa emailkaaga geli, sababtoo waa Microsoft ayaa waxaanu dhan iska leh. Marka waxaa u baahan tahay inaad tagto ka soo qaado kale azure.microsoft.com, dan kadib sign in haddaad dhahdo. Waxaad samayn kartaa inaad accountkaaga toos ah halkaas emailkaaga ugu qorto. Dan kadib hadda emailkay aniga uu ii gashan yahay already, click baan siinayaa, sign in ayaan leeyahay. Dan kadib meeshaan ayuu ugu soo celinayaa. Marka waxyaalo badan aan rabaa inaan iskala hadalno, oo waxaana isticmaalaysid adiga free ayay ku yihiin oo ilaa iyo 12 bilood. Marka waxaa samayn kartaa inaad free account aad tagto. Hadda new tab aniga aan ku furay, laakiin adigu click baa ku sii kartaa. Dan kadib wuxuu ku leeyahay halkan click here to start. So wuxuu ku siinayaaba waxay tahay free account for 12 months inaad isticmaasho. Maxaa lagu ogol yahay marka 12 months kaas inaad isticmaasho? Waa 150 credit ah horta lagu siinayaa free ah oo everything aad ku isticmaali kartid. Waxaan u maleynayaa markii dollar ahaan ay tahay in $200 lagu siinayaa, u maleynayaa. Waxaan isticmaali kartaa for free ah, waxaa ku isticmaali kartaa ilaa iyo 25 service ay Azure ay leeyihiin. Marka waa ilaa iyo 12 months. Haddaa hoos u socoto marka wuxuu kuu sii sheegayaa waxyaalaha aad samayn kartid, waxyaalaha awood aad u leedahay. So haddaad create gareynaysid machine oo kale, virtual machine-ka type-kaas haddaad doorato, ilaa iyo waxaa lagu ogol yahay 750 inaad bishiiba aad isticmaasho saacadood. Marka waa wax aad iyo aad u badan. Waxaa laga wadaa 750 saac, waxaa laga wadaa waa every single minute hadduu daaran yahay hal bil. Haddaad hadda u qaybiso waa ay noqonaya 750 saacadood ay noqonaya. Marka waxaa lagu ogolyahay waxyaalo badan aad ku isticmaali kartid. Windowsku xataa free ah lagugu siinaa. Waxaa kaloo lagu ogolyahay waxay tahay hard drive 64 GB. Waxyaalo badan lagu ogolyahay. Waxaan kugula tali lahaa adiga inaad inta timaada page-kan aad hoos u fiiriso ilaa iyo inta waxa lagu ogolyahay. Balse sidee loo sameeyaa, sidee account-ka loo abuuraa? Markaad email-kaaga aad geliso oo halkan ku keeno, haddaad kili ku siiso my account, wuxuu ku geynayaaba waxay tahay waa halkan. Soo hadirtaan go to the portal ayaan leeyahay, Azure portal ayuu na geynaya. Marka Azure portal la geeyo, ayaan waxaan samayn karnaa inaan ku darno wax la yiraahdo subscription. Marka uu meeshan kuu soo saaro, adiga waxaa dhici karta inaysan waxyaalaha qaarkood aysan meeshan ready kuugu ahayn oo brand new yahay, oo waxaa dhici karta subscription-kan inaadan lahayn maadaama aadan hore u abuuran. Marka waxaa u baahan tahay inaad halkan inta tagto, aad intaan raadi lahaayaan waxaan samaynayaa subscription inaan ku qoro meeshaas. SUB haddaad ku qorto wuu kuu soo saaraya oo automatically ayuu search-ga u yaqaanaa waxa raadinaysid. Subscription-ka markuu kuu soo baxo ayaa waxaa samayn kartaa add new subscription inaad dhahdo. Aniga haddaad fiiriso, subscription ayaa hadirtan already ii abuuran oo meeshan role-kaygu waa account admin waay. Marka horeba u soo sheegnay ma isticmaali doono enterprise level-ka sababtoo ah company weyn anagu ma nihin. Waxaan waa baranaynaa oo practice ayaan u baranaynaa, laakiin company weyn hadduu ahaan lahaa waxaa meeshan ku qormi laheed enterprise admin ayaa ku qormi laheed. Waxaan samaynayaa marka add inaan dhaho, add markaan iraahdo waxaa ii soo baxaya waa exactly waxaa ii soo baxaya waa subscription-ka. Marka waxaad ogaataa waxyaalaha halkan ku yaala, haddii aad hal sano kadib daawanaysid koorsadan, weli cilmigii waa valid oo wixii isku siyaa loo sameynaya, laakiin waxaa dhici karta accountigan meeshan ay ku taalo add inay halkan ay ka dhigaan, waxaa dhici karta inay xoogaha kale wareejiyaan wixii. So adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad common sense isticmaashid ood la socotid general-ka. Marka sidaa ku heshidbu waa hele, laakiin subscription hadaa meeshaas ku qorto, subscription-ku isma bedelayo. Marka meeshan ayuu ku keenayaa, wuxuu ku leeyahay marka maxaad rabtaa, ma waxaa rabtaa BSUGO, ma waxaa rabtaa developer support, so on. So waxaan samaynayaa aniga BSUGO inaan click ku siiyo. Marka waa very flexible BSUGO-gu. So marka uu BSUGO click ku siiso, wuxuu ku keenayaaba waxay tahay waa screen-kan to sign up for Azure. Marka wax up front lagaama rabo, lacagtan bixi laguma lahan, wax commitment-iya lagaagama baahno. Waxaa lagu sheegayaaba waxay tahay oo lagu weydiinayaaba waxay tahay actually aniga hadirtaan already maadaama aan accountigeyga oo verified yahay la ima weydiinay, laakiin waxay u badan tahay in adiga lagu weydiin doono ma rabtaa Microsoft account inaad samayso? Yes, markaad dhahdo waxaa lagu weydiinayaa phone number-kaaga, geli meeshan phone number-kaaga, waxaa lagugu soo dirayaa text message to verify adiga inaad tahay qofkii. Marka intaa samayso marka ayaa waxaa lagu keenayaa payment option-ka. So waxaa samayn kartaa marka haddii uusan kaar kugu jirin already, aniga uu iigu jiraa saa ujeedid, add new payment ayaa leedahay. Dan kadib kaar information-kaaga gelinay. Markaad wax kasta aad samayso ayaad waxaad samayn doontaa markaad tagto agreement-ka ayaa agree leedahay.
كار ديتيلز كان اجلنيس لعق لغا ما قادنايو فضلا تاس اوغاو وح لعق هو لغا قادنايو ما جيرتو لكن وحا لوو تشارج غرينا وحتا هداد ريسورسي ان لوو تلغين هداد استعمالشو marka koorsadana waxa in ku tusi doona exactly sana lagu charge gareeyayna wax oodna u isticmaali kartid ana real life waxa idin tusa ayadoon lacag la iga qaadin inaan isticmaali karo ajr laakin aniga personally sa u isticmaalo ama koorsooyinka markaan create gareeyayna sa u isticmaalo lacag baa la iga qaada sababtoo ah resource badan aan isticmaala marka lacagta laga qaadanayna ma aha lacag badan ma aha waa wax oo mishinkii kasoo qaado kale 32 gigabyte machine ah oo wata virtual CPU 8 ah kasoo qaado kale hard drive adiga wuxuu wata 200 gigabyte waxa laga qaada saacadii 30 iyo 6 cent ayaa laga qaada marka hada isticmaasho hata 3 saacadood wali waxa bixisay waa $1 marka wixii raqiis waayo oo ma aha wax jiibo adiga intaas oo $100 laga ma qaadanayo bishii marka inta sameeyso ayaa waxa sameeyay agreementiga marka ku geeyay ayaa agree leeda marka maadaama anigu aanan hadirtan aan u baahneen inaan aan isticmaalo oo information kaga angeli oo hore aan u soo geliyay ayaan waxaan sameynayaa inaan ka gudbo marka hadaan ilaado hadirtaan negativity oo kale halkaan u keenaya danka dib waxaan leeyahay negativity aan leeyahay oo hadirtaan no ayaan leeyahay no technical support sababtoo ah lacag bay ka qaadanayaan oo intaas hadii aad technical support ka daadato marka waxaan leeyahay no technical support danka dib waxaan leeyahay I agree then sign up ayaan leeyahay intaas way wax kale ma aha marka sign up dhahda marka ayuu wuxuu kugu soo celinayaa halkaan so hadaa rabtid marka inaad account owner madama atay account admin madama oo hadartan subscription kan maamulayo hadaa rabtid inaad ku darto account kale subscription ka dhixtagaysa dan kadib access control waana muhiim access control sababtoo ah itaxanka waa lagu weydii doona exactly waxa hadda sameynayo oo waxa lagu soo saari doona waa screen kan oo kale markaas waxa lagu leeyahay waxa abuurta access control marka obviously screen kan hadii lagu keeno waa fahmi kartaa laakin halkaana joogta waxa lagu leeyahay access control so access control hada halkan ku qorto ma helaysid waxa u baahan tahay inaad subscription ka horto hoos tagto waa muhiim waxaan hada exactly itaxanka hada tagto waa inaad steps kan aan raacdaa dan kadib waxaad sameynay bs go aa kili ku siinay dan kadib oo ama subscription ka magaceeda kadib access control baa kili ku siinay kadib waxa leedahay add assign role aa leedahay dan kadib hadii uu marka company weyn haduu yahay ama itaxanka oo kale halkan already waxaa lagugu soo diyaariyey qof oo kale hadda kasoo qaaday kale hurbad institute of technology oo kale accountigan ayada iskale so select hadaan iraahdo halkan baa waxaan leeyahay hurbad waxaan ka dhigayaa roleka kasoo qaado kale waxaan ka dhigayaa waa an admin oo kale aan ka dhigayaa so admin okay security admin oo kale aan ka dhigayaa kasoo qaad oo access wuxuu leeyahay waxaan oo dhan so waxaan sameynayaa inaan hadirtan aanan midna ka bedelino defaultiga aan u dhaafo dan kadib waxaan sameynayaa inaan iraahdo hadda already waan sameeyay laakiin safe ayaan leeyahay automatically hurbad waxaa lagu darayaa waa security admin role ayaa loo sameynayaa safe hadaan iraahdo so exactly waa ujeeda intaas leh waa itaxaanka dhanna waxaa dhici karta su-aal oo adiga almost 25 points lagugu siinay inaad intaas ku samayso marka waa muhiim inaa waxaan aad gacanta horta ka samayso hadda waxaan soo sheegay oo dhan haddaadan stepki aan soo sheegay haddaada ila soconin fadlan waxaa samaysaa inaad inta istaajiso videogan isku dayda inaad samayso waxaan sameeyo dhan sababtoo ah waa hands on koorsadan hadda wixii laga bilaabo wax oo theory badanaa ma noqon doonto waxaa dhici karta hal theory ama laba theory oo kale inay ku jirto koorsada dhan laakiin gacanta ayaa laga sameynayaa marka waxaa u baahan tahay inaad inta gadaal u laabato aa step by step aad marto waxaana rajaynayaa inaad horey aa usoo dhigatay koorsooyin badan sida MCSA-do kale sida CCN-do kale oo already aa ku dhex jirto IT marka waxyaalo badan oo obvious adiga kula ahaa jira laakiin waxaan isku dayayaa inaanan ka tegin waxbana sababtoo dadka qaarkood inaysan hore usoo dhiganaa waxaan dhici karta marka waxaan kugula talin lahaa haddii aadan hore usoo dhiganin in aad xataa atleast ku garab wado sababtoo waxyaalo badan ayay kaa saacideysaa markiaad kombyuutarka ah horey aa u taqaanay inaad cloudka aa fahanto cloud conceptiganu waaba dhibba inaad fahanto haddii aadan horey ouso backgroundkaagu uusan u ahayn qof hore usoo qaatay kasoo qaado kale a blaska network blaska ccnada mcsa haddaad hore aad usoo qaadan koorsooyinkaas ama aadan kusoo shaqeynin qasab maahan koorsooyinkan oo keliya inaad soo qaadatid saa kombyuutar u taqaanid waxaa dhici karta inaad hore ugu soo shaqeyn jirtay marka haddaad hore ugu soo shaqeyn jirtay experience badanaa leedahay waa ila socon kartaa oo waxyaalaha qaarkood hadday isbedelaan oo kale oo interfaceka uu isbedelo inaad fahantidaa loo baahanya inay wax isbedeleen sababtoo ah microsoft waxaan waxay ku wadaa mar kasta update badan ayay ku wadaa marka maanta haddii aan aniga aan duubay 2019 haddaan duubay august waxaa dhici karta in 2020 august inay interfaceku isbedelo inkastoo anigu aan isku dayayo mar kasta inaan up to date ka dhigo koorsada oo hadday wax badanu hadday isbedelaan wax aad iyo aad u badan hadday isbedelaan waxaan isku dayayaa inaan
haddana dib u duubo, balse waxaa lagaaga baahanyahay adiga inaad common sense mararka qaarkood aad isticmaasho oo waxyaalaha is hoos imaanaya haddii la kala bedelay inaad raadiso oo search resourcigan aad isticmaasho.